sideetan ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaan halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayaa nimanka ahlu kitaabka, khaasatan nimanka yahuudda ah iyo afxumadoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay waxba kala xishoonaynin. Dhaqan xumadoodaasa Ilaahay ka warramayaa inay Ilaahay ku tilmaameen Ilaahay inuu faqiir yahay, iyagoo u deliishanaya markuu Ilaahay amray, yacni ma uu dadka muslimiinta ugu baaqay inay dee wax sadaqadaystaan oo dadka walaalahooda ay wax taraan amaba ay jihaadka iyo iclaau kalimatillaah ay hantidooda ku bixiyaan, taasoo Ilaahay ka cabiray qarab in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la dayminayo. Man dha aladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kahiira. Aayaadkaas markay soo degeen ayaa waxay yidhaahdeen dee waaba baahan yahay ba mar hadduu yacni waxa weeyaan addoomihiisii uu wax weydiisanayo oo uu leeyahay yaa wax ideyminay. Marka waana dee afxumadoodii tirada badnayd ee aynu kusoo aragnay suuratul baqara oo kale ayuunbay tana la mid tahay waxyaabaha Ilaahay ku nacdalay oo nimanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uga fogeeyey ayaana ka mid tahay Ilaahayna ugu cadhooday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala laqad xaqiiqdii samica waa maqlay allaahu ilaahay qawla alladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi in allaaha ilaahay faqiir waa mid caydha weey, ilaahay waa sabool oo waa caydh oo uu baahan yahay, wa naxnu annaguna aqniyaa hodan baanu nahay oo annaga markaas ilaahay kaba hayn roon kana taajirsan oo ka hanti badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sanaktubu waanu qoraynaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen qowlkoodaas ilaahay baa qoraya subxaanahu wa tacaala. Wa qatlihimu lambiyaa wa qatlahum iyo dilkoodii ay laynayeen alambiyaa ambiyadana ilaahay waa qoray subxaanahu wa tacaala bigayri xaq xaq darada ay ku dilayeen. Wa naquulu waxaana ku odhanaynaa dhuuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi ay cadaab almuxriq cadaabkii wax gubayay yacni waxa way ku gubanayseen dhadhamiya ayaa lagu odhan doonaa oo ilaahay baa ku ciqaabi doona subxaanahu wa tacaala hadalkooda xun ee ay ilaahay kula kaceen iyo ficilka xun ee ambiyada ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sameeyeen oo ahayd inay dee laayaanba. Marka waxaa la wariyaa sida Ibn Cabbaas radiyallahu tacaala canhuma laga wariyo saxaabiga Abu Bakar radiyallahu tacaala canhu ayaa wuxuu galay meel la yidhaah Baytul Madaris, waa meel dee sidii jaamacad oo kale ama meelaha dadka wax lagu baro oo kale oo Baytul Madaris loo yaqaano nimanka Yuhuuddu lahaayeen ayuu booqday marka Abu Bakar radiyallahu tacaala canhu. Marka nin culimadooda ah oo Fanxaas loo odhan jiray axbaartooda waaweyna ka mid ahaa dadka markaa wax u akhriyay oo wacdinayay, waxaa la joogay nin kaloo isaguna culimadooda ka mid ah ashiicay la odhan jiray Abu Bakar markaa radiyallahu tacaala canhu waa uu la hadlay ninkii oo wuxuu yidhi way xaq ayaa Finxaas ittaqillaaha wa aslim, war Finxaasow ilaahay ka baqo iska islaam buuri, fa wallaahi innaka la taclamu anna muxamadan rasuulun min cindillaah, waad ogtahay in nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuul ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo diray. Qad jaa'akum bilxaqi min cindihi, xaqna uu idinla yimiday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ilaahay idinka keenay, tajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraati walinjiil, waad ku haysaan kutubtii ayad haysateen ee tawraad iyo injiilaba wuu ku qoraa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifadiisa iyo kitaabka uu la iman doono iyo ummadiisu noocay noqon dood, waxaasoo dhan baad haysiin. Marka ninkii gaalka ahaa halkuu wax kale odhan lahaa ayaa wuxuu yidhi wallaahi ya Abaa Bakar maa binaa ilaallaahi min xaajatin, annagu ilaahay umaba baahninba, min faqrin baahidiisa iyo sabalnimadiisa awgi ayaanaan uguba baahnayn, wa innahu ilayna la faqiir, annaguba noo baahan yahay. Marka maxaabanu anagu dee isaga wax ka weydiisanaynaa, mar haddii isagiiba waxna weydiisanayo
anagu waxaan nahay dad hodana hadduu qani yahayna waxba nama weydiisteen sida saaxiibkiinu sheegayo nabigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiinu sida uu sheegayo uu leeyahay ilaahay baa laman da aladii yuqridu llaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira marka mar hadduuba leeyahay ilaahay deeyaa ilaahay wax amaahinaya dee uu baahan yahay markaas ilaahad caabudaysaani waa ilaah baahan weeye anaguna kaas uma baahnin annagaaba ka roon oo ka dhaqaalo badan waxa kaloo saaxiibkiinu wax arrimaa waxa la yidhahda ribada isaguna wuxuu leeyahay isagaaba ilaahay ribo bixinaya fayudaacifuhu lahu adcaafan kaiira markuu deyntaad bixinaysaaned ilaahay waxa amaahinaysaan ilaahay waa idin laalaabi doonaa waa laydin laalaabi doonaa marka ribadii la diidayeyna isagaaba markaa ku dhaqmaya marka abubakar intuu iskala garan waayey ayuu dhirbaaxay dabadeetana ninkii markaa yacni waxa weeye nebigu usoo cawday calayhi salaatu wasalaam isagoo le yacni sidaasuu saaxiibkaa maanta ii galay nebigu wuxuu u yeedhay abubakar radi allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa maa sanacta yaa abaabakar arrintanaad samaysay maxaa kuu geeyey maxaa ninkan yacni waxa weeyaan sidaa aad ugu gashay kaasaa wuxuu leeyahay ya rasuul allah ina caduwa allaahi qaala qowlan cadiima yacni ninkan rasuulka ilaahay waa cadow ilaahay ilaahay baanu hadal aad iyo aad u weyn ayuu ku yidhi oo wuxuu sheegtay ana allaha faqiir wa annahum canhu agniyaa inuu ilaahay baahan yahay iyaguna ilaahay ka kaaftoomeen oo aanay uba baahnayn dabeetana waan cadhooday buu yidhi waan iskala garan waayey ilaahay dartii baa markaa ninkaa u dhirbaaxay saasaana wuxu dhaceen ninkii yahuudigaa markaa u dafiray may buu yidhi afkaasi aniga afkaygii maa wixii la socdayna waxay yidhahdeen may ninka waa lagu been abuuranaya deetna ilaahay aayaadkana buu soo dejiyey laqad samica allaahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiira wa naxnu agniyaa marka saasaa marka abubakarna lagu bari yeelay nimankana ay ugu caddaatay yacni waxa weeye afxumadoodii ilaahayna subxaana wa tacaala uu ugu ballan qaaday inuu cadaab kulul u gelin doono oo ay ku gubtaan wa naquulu lahum duuquu cadaab alxariiq waxaanu ku odhan doonaa dhadhamiya cadaabkii gubashada ee aad ku gubanayseen ee muxriqa ah ee wax gubayay dhadhamiya baa la odhan doonaa daalika arrinkaas ilaahay subxaana wa tacaala oo nimanka sidaa u ciqaabayo bimaa qadamat waa waxay hormarsatay aydiikum gacmihiinna بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير سورة آل عمران آية بقول يشان يلحذن أي درس ينقى بلا ميا وحين قصر جري غزوة أحد وإله سبحانه وتعالى نقو رمي ما يراها جبكو كيمين ذاتك مسلمين تا أي رباتات كسو قاني وكأي ظهرت لصي وضو أي إله حليه سبحانه وتعالى أولما مقارتي أصابتكم أي ذن كل عضي مصيبة مصيبة مركة أي ذن كل عضي أو يعني وحوي تردب إيا داوع إيا دمشا أي ذن سوء قارين قد أصابتم إي ذن كو كل رفطي مثل ليها لبن لاب كيد إنت إي ذن كي ذن سوء قاري لبن لاب كيد إي ذن كو قال ذا قارسيي أياد قلتم تلاهدين أن أي من أين حجب هذا أركني ونجيم أن هذا أي من أين هذا أركن حجوك كيمي آيات لهذين أو دواء مركي دمبا مسلمين توي دب سوء عن أنا نيه هي واحد هذا حجب لا يدنا قد عضي تيبا إله كورم يا سبحانه وتعالى أورما مجارتي أصابتكم ay idinku dhacday musiibatun dhibaato qad asabtum idinkoo ku dhuftay nimanka gaalada ah midlayha labanlaabkeed dhibtan idinka idin gaadhay labanlaabkeed baad gaalo gaadhsiiseen oo ah dee ghaswatu badar
تضواتنا واد كدشين تضواتنا محابس بقى قبضتين لأنن لقبضتين يصير حوله اللي يبسنا إياه حوار ما شاء ما دامه إذن كان تضواتنا بمركا إذن كدين تاي مركا أساس سؤال سويدي سير أورونا إسا قلتم واحد إلى أن أي من أين حجيب هذا أركن إنك جيمد والواحد إلى ذنيم محمدو هو أصيب أيضا إذن كل عضي من عند أنفسكم نفهنا أي يعني وحويا كاهاتي حق يعني ذيك أي السبب وهاب لي الله سبحانه وتعالى ونفينا أيوم باي مشكلة ذني كاتم الضي إذن كتب إسكوبون نغضا مركا سؤالي سحاولوا أي كانين يا هيدين اللي يا برايين أيوغد يا أولياء إلهي ودينتي إلهي هو دقالمي وعيد الله دريا أنا قالتها إلهي سبحانه وتعالى وشريكي ليس صابت مركا يقول درستين يعني وحوي ما أنت نبت له جرسي جوابتي مركا إلهي سبحانه وتعالى وهو يعني وحوي كل يجا من عند أنفسكم مركا وينات يعني وحوي وحي كبرعة وحلقة قادنا يا قاعدة ورنا إسا ضيدي بكسر قادو ودي بقول نقا نفتاد وهذا بس إصابي يعني وحوي أنا صوب طهي هيا مركا دعيسا وهذا دي من ديب إسبوع يعني وحوي جروضه هو من عند أنفسكم إن الله إلهي على كل شيء شيء والبا قديرك كروي هذا إذا كلفتي إنه إلهي قدر كيس كم أصبح حسان هذا عصيان الله تمادان وإذا كفليا إلهنا سبحانه وتعالى وإذا كل حساب تميا وما أصابكم وحي إذن كل عين يوم ما لنت التقى كل من الجمعان لبضع إذن لبضع إذن وحي إذن كل عين إذن أصيبي ما لنتاس فبإذن الله إلهي قدر كيسا يكون عين وده إلهي با وحن ما مولي إلى ذلك اللفتي من داخل ذاتك قشان قدر إلهي با كتبي ما واحد ذلك كالدين ما مولي صار وما أصابكم وحي إذن كل عين وما مالنتي التقى كل من الجمعان لبضع إذن فبإذن الله إلهي قدر كيسا أيكو يمين إيا ولي علما إلهي سبحانه وتعالى إنه وقاذه المؤمنين كوا مؤمنين تا إيمانك وذا مركا دا عدكا ويهي كوا كو صبرا كوا أتكيستا أو يوغو آن بقين أو آن يعني وحويان دابر كجيدينين سو إلهي سبحانه وتعالى أموتشيو دا إلهي سبحانه وتعالى إذن كو قدري إن إلفتا إنتا لأك أي دعضو إيضو إذن كنا أدمركا سبب وحيدين إيا ولي علام سيوه غادا الذين كوا نافقوا منافقوا بي وأيهودا يعني وحويا مسلمين تكدنا وقال هذا اللجرة سأو صباحان وحكم دي الجهاد وحياوها ومدك على صارا يددك ويكوك على بحان وكاددك المؤمنين تاها إيمانك وربك أها يدعادها إيهو عن وحبك قرنين يكو إيمانك الشيخان يكو قرابنه بإله سبحانه وتعالى على صارا وليعلم السيوغ هذا الذين كوا نافقوا مرافقوا بي هذا سكونا كلام يرمان وتمييز إيماده ومهين دي كلا دهو الله سكونا حدو منايا واي وليعلم السيوغ هذا الذين كوا نافقوا مرافقوا بي وقيل اللهم لغيري تعالوا كاليا قاتلوا أدقى لما في سبيل الله إله جدك سوى أدقى لما أو ادفعوا أما استفاعوا وعوبت كينا إيوه دمر كينا إيوه هنتذينا الدفاع هذا أيضا إلهي دنكر هين وأيضا ربين إلى كلمة إلهي سبحانه وتعالى قروا قادت إذا نفقوا بحسان بل حوله إن إيوه دمر كينا إيوه بات كينا الدفاع أيها اللقوين قالوا وحي إلهي لو نعلم هدان أغنه قتالا دقال لاتبعناكم وانو إذن راعي لهي هميشة دقال مجرين وايد بقى سعدت بينه مركا وا يعني وحا ويهان وراهدان وحي لي وحي هاين عبد الله بن ابي منافقي وينا يا عيدان كي مركا اسغ راسنا او سدا يعني وحا ويهان سيره الرسول كان لو وري عليه الصلاه والسلام ان مركي ده نبي كبحي مغالده مدينه وحا وباحي اسغو الى عيدان غار يكون دغاليهن اي لا سعدان
markay xogay magaaladii ka baxeen ayaa ninkii loo oran jiray cabdullaahi ibnu ubay ibnu saluun ayaa dadkii marka yacni wax saddex meelood oo meel ahaan tiro saddex boqol iyo zaa'ida ayuu goostay oo dib ula soo noqday isagoo ku andacoonaya yacni waxa weeyaan wuxuu yeelay maxamed deeni markii dhallinyar tahay ee dadkii yaryaraa ee fududaa buu yeelay hadalladoodii buu qaatay anigoo odayana waa layga tegey marka meesha dagaal kama socdee waxaynu iska kadeedaynaayo in isku dhibaynaa in celiya buu yidhi marka arrintaa markaa yacni waxa weeyaan dee ku guubaabiyey kolay dad iska dee dabadhaqaaqaa jira qaar badan baa soo raacay waxay shortaagay saxaabigii la oran jiray cabdullaahi ibnu xaraam cabdullaahi ibnu camar ibnu xaraam jaabir ibnu cabdillaahi aabihii oo reer bani salamaa oo isagu mu'min daacada markaasaa wuxuu leeyahay war ilaahay ka cabsada oo nebigiinaha ka harina oo maanta maalin la kala baxa lama joogee yacani waxa weeyaan diinta ilaahay u heliya markaasaa isna wuxuu la soo taagan yahay munaafaqani low naclamu annakum tuqaatiluuna maa aslamnaakum haddaan ognahay meesha inuu dagaal ka jiro oo aad dagaal u socotaan idinkamaanaan hadhneen oo cadowga idinkumaanaa idin maanaan gacan gelinayn laakiin waxaan u aragnaa inaan meesha dagaal ka jirin marka cabdullaahi ibnu camar markii uu ka quustay ayaa wuxuu yidhi abcadakum ullaah allah idin fogeeyo acdaa allaah cadow ilaahay baa tihiin wasayugni allaahu cankum ilaahayna subxaanahu watacaala waa idinka maarmayaa rasuulkanisana ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa u helin doona saasaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yacni waxa weeyaan 700 ciidan gaadhaya uu dagaalka kula galay marka tii baa laga warramaya waliyaclama si uu ogaada alladiina kuwa naafaquu munaafaquubay ee markii dee ay timiday tamyiisku ayagu bannaanka u baxay waqiila lahum kuwaasoo lagu yidhi tacaalow kaalaya qaatilu fii sabiili illah war ilaahay jidkiisa u dirira oo kelmadda ilaahay koruqaadideeda nafta u bixiya aw idfacuu ama istifaacuhum oo haddaad dee yacni waxa weeye lilaahi kalimati illah u jihaad weydeen war dee waanta waa laysu yimiday oo waa kana colkii meesha dul fadhiya arkaysaa 3,000 oo nin baa hareeraha idinka jooge dee xoolihiina iyo dumarkiina iyo ubadkiina difaaca qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu haddaan ognahay qitaalan dagaal la tabacnaakum waanu idin raaci lahayn oo idinkamaanaan hadhayn laakiin meesha dagaal kama jiro ama sida bacdu mufasiriin ay leeyihiin low naclamu qitaalan haddaan garanayno dagaalka iyo xirfadiisa iyo sida loo dagaalamo waanu idin raaci lahayn laakiin anagu weligii maana u dagaalamino waba garanayna sida yacni waxa weeye seef loogu dagaalamo iyo sida waxrar layskaga celiyo laakiin waa beentood ilaahay baa ku beeniyey subxaanahu watacaala hum ayagu lilkufri gaalnimo ayay yowmaidin maalintaas aqrabu uga dhaweyd minhum ayaga liliimaan iyaga marka maalinta iyada ah nimankani iimaanka iyo gaalnimada gaalnimada u dhaweeyeen buu leeyaa alla subxaanahu watacaala gaalnimada u dhaweyn oo macnaha xaggii ay dee maxay igeen ayuunbay isugu biyashubteen oo ay u carareen marka waa niman bilaa iimaanahe waxaa la leeyahay nimanka waxba ha ku mashquulina hum ayagu lilkufri gaalnimada ayaa yowmaidin maalinta aqrabu uga dhaweyd minhum qoladan liliimaani iimaanka qofku inuu meel dhexe joogi karo ayaa yacni waxa weeye aayaddu ay tilmaamaysaa marka fitnadu timaadana dee dhinacii markaa uu yacni waxa weeyaan u badnaa aa u ciirayo waana sidan ku dhacday munaafiqiinta weeye yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda waxay ka leeyihiin maa laysa waxaan ku sugnayn fii quluubihim hadalladan idinkula hadlayaane iimaanbaalan dhahay iyo salaadan tukanayaane qur-aankana akhriyayaane waxaan afkooda ka soo baxaya qalbigaba kuma jira buu leeyay alla subxaanahu wa tacaala waa niman bilaa iimaana wallaahu ilaahayna aclamu waa og yahay bimaa yaktumuuna waxay qarsanayaan cadaawadda ay idiin hayaan iyo sidaa idiin neceb yihiin iyo inay doonayaanba inay gaala maanta idinka adkaato ilaahay baa ka warhaya subxaanahu wa tacaala alladiina kuwii weeye qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaaladood waa walaaladii ay dee mabda'a iyo diinta iyo munaafiqnimada heshiiska ku ahaayeen waxay yidhaahdeen wa qacaduu iyagoo iyagu iska fadhiistay markaa ay sidan leeyihiin
waxay ka hareen jihaadkii oo ma doonayaan inay dagaalamaan bal kuwii kale markaa u sii yani waxa weeye calaacalayaan oo ay leeyihiin law adaacuuna haddaynay ogolaan lahaayeen maa qutiluu lama laayeen hadday annaga na yeeli lahaayeen nimanka meesha laguma dileen bay leeyihiin amaba waa kuwii ay dee isku qolada ahaayeen un xagga nasabka oo dee munaafiqiintani badankoodu waxay ahaayeen reer madiina aws iyo khasraj ayuun baanay ka tirsanaayeen marka kuwii ay xagga qolada ama qabiilka walaalaha ku ahaayeen ayay leeyihiin iyagoo isu muujinaya inay dee ka xun yihiin waxa ku dhacay iyo dhibta soo gaadhay low adaacuuna haddayna adeeci lahaayeen oy talada iyada ogolaan lahaayeen maa qutiluu lama laayeen ayay yidhaahdeen qul waxaa tidhaahdaa fadra'uu bal ka difaaca cala anfusikum nafihina almowta dhimasho bal adinku way idinkan dee hadhaye lee waanu yacni waxa weeyaan is-ilaalinaynaay oo waanu taxadaraynaay waa fayjiganahay bal idinku nafihina dhimasho ka difaaca fadra'uu waxaad ka difaacdaan cala anfusikum nafihina almowta geeri ka difaaca in kuntum hadaatiin saadiqiina qaar run sheegay baro qofku yacni waxa weeyaan hadduu jihaadka ka baqo iyo hadduu ka hadho iyo hadduu xeeladaystaba waqtigii ilaahay ugu talagalay ma dhaafayo oo ilaahay baa qoray naf waliba xilliga ay dhimanaysa wey waxaa kaloo ilaahay qoray qof walba sababta uu ku dhimanayo oo waxaa suroobi karta inaad intaasoo dagaal gasho oo aada midna ku dhiman weydo oo aada gogashaada iskaga dhimato waxaa dhici karta adigoo dee aan weligaaba dagaal galin oo fulega iska ahaa in yacni waxa weeyaan iyadana ilaahay kuu qadaro inaad meeshaba ku dhimato adigoo iska socda dee la isku kaa dulqabsado dabadeetna ay kugu dhacdo marka ilaahay baa addoommada ajasha u qadaray waxaad ka baxsan kartana ma aha marka fulaynimadu ma aha yacni waxa weeye mid meel kuleh islaamka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo qof geesiya sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay qadarka ilaahay inaan gaaladii la mid noqonno ma aha gaaladu iyagu dee ma rumaysna qadar wax la yidhaahdo iyagu is-ilaali iyo feejignow iyo taxadar bay rumaysan yihiin taxadarku yacni waxa weeyaan innaga wixii dee dhiba inaynu iska ilaalino oo aynu ka taxadarno oo aynu yacni waxa weeye ka dadaalo iyada lafteedu dee qadarkay ka mid tahay laakiin waa inaad rumaysnaato wixii ilaahay kuu qoray may wax kale inaana kugu dhacay idan marka yacni waxa weeye Khalid ibn Walid radi allahu tacaala canhu waxaa la yidhaahdaa dee inta dagaal uu galay lama koobi karo ilaa xilligii jaahiliyada qabla alislaam iyo waqtigii muslimiinta iyo gaaladu dagaalamayeen xagga gaalada ka safnaa iyo markan dambe ee islaamka soo galay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay seefti ilaahay bilaagalka ahayd nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam marna dagaalka ma nasanin kama hadhin haddana saxaabigaasi sariirtii gurigiisa ku dhintay saxa dagaalku ma dhiman isagoo aada uga warwaraya ayaa wuxuu lahaa radia allahu tacaala canhu yacni waxa weeyaan waxa jirkayga meel ka yacni fayoobi ma jirto oo aan dhaawac soo gaadhin ama leeb baa ku dhacay ama falaadh baa ku dhacday ama yacni waxa weeyaan maran ama seef waxuun ya yacni waxa weeyaan meel walbana waan u maray inaan dee ku shahiido saaxada iyo goobta dagaalka laakiin waa haa ana amuutu buu leeyay waa anigaa maanta u dhimanaya sidii u dhimanaya dameer laa naamat acyun aljubanaa wuxuu leeyahay ilaahay hurdo ma siiyo indhaha kuwa fulayaasha macnaha geeridu waa maqaadir ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin way kala sharaf badan tahay oo waa kala qiimo badan tahay markaad liiclaahi kalimat illah u dhimanayso sida ragga beder ku shahiiday oo kale ama uxud ku shahiiday oo kale ama qadawaadkii ka dambeeyey ku shahiiday iyo markuu qofku dee yacni waxa weeye ajashiisii mar walba waa ajashiisii uu bilaa sabab sariirtiisa ugu dhimanayo way kala qiimo badan yihiin waynu arki doonaa aayaadka ilaahi subxaanahu wa tacaala siduu ammaanayo walaa taxsabannahu malayni alladiina kuwa qutiluu lagu dilay fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa kuwa loo dilay yacni waxa weeyaan jihaadka ku dhintay amwaata dad dhintay hau malayni buu leeyay alla subxaanahu wa tacaala dad inay dhinteen hau qaadanin
بل أحياء وينولهم عند ربهم ربي قد أكتي سايانا يرزقون لك أرزاقيا إلهي أكتي سبحانه وتعالى أي يكون لهين إلهي سبحانه وتعالى أكتي سا أي دقيهين أو يرزاقوا ذلك هليا وحي عنيين وحي عبيين يهوي قليما هل كاس بي ربي جارك إليه سبحانه وتعالى مرك إلهي سبحانه وتعالى بقوة مانك هو هنا إلهي شار ليهين مرك الجوار هي شار نبدي بالله الرئيسي قبل الرزق انت وحي عنيين يرزاق ذلك الشيء بل أحياء عند ربهم ربك وذاك تيسى أي كسو جيهين أو يرزقون إلهي كو أرزاق سبحانه وتعالى وده رسولكنا عليه الصلاة والسلام وكي كو الرميين شو هذا ذا وحول النبي عليه الصلاة والسلام أرواحهم في جوف طير خضر وحي إلهي قال يا عراش الشمبرة حقارا لأن جسد يواك هالكنس كجت رأينا وينو حوالا هنا هيدا نحرفنا ياه لكن روح ذو ذي بإلهي قاضية شبرة هيا لقلين ياه لها قناديل معلقة بالعرش وعي كل هذا مركا قريو سيدا يمك الله يركو كلاما عفك شبرت وكلا وقيدا وقص الله الله عرش إلهي وقص الله الله أي ليه نودي الراحة هالكاس مركا كوه إذان أروتنا يعني وحويان ما يشهد دونان بيمران جنة إلهي بيسك الضوافان وحي دونا يا بيسوعنا وحي دونا يا بيسوع بيان سيد دونا بيوصل راح يستان مركز إلهي الله الله سبحانه وتعالى أو كل هذا يعني وحويان أي شيء هل تشتهون شيئا وح عرفتان وأتعيشه المجرى وأن أنت أضهيسان أن ذي قدره شيطان كي كلا يجين كنا وكوشا غيسان ايا يخوفه وحو يذن كعب سيقرين ايا اولياءه اولياء ديسا نما كاي حلفة ايه ايا اسمه غيسان ايا انا كفارتا هاي يذن كبق دي قرين ايا اي فلا تخافوهم هكب قنب الله سبحانه وتعالى قال هكا عبصان وخافوني اريقوني لعب صدا ان كنتم ادياتهين مؤمنين هداد مؤمنين تهين انا كي قبقب الله سبحانه وتعالى هذا إلهي كبغضان إلهي وكوف لي أليس الله بكاف عبده دونك زمان إلهي كوف لي ويخوفونك بالذين من دوني وعيكو وعب سجلنا وحي إلهي كسكي سبحانه وتعالى قالكو وعوية وحي إلهي كسكي شيطانكو وحي إلهي كسكي إلهي سبحانه وتعالى من كبغ أبو الله سبحانه وتعالى وكبغنين شيطان إيا عوانتيس إيا قالا كبغنين صابتوا إلهي سبحانه وتعالى هذو كو قدري او الهي سبحانه وتعالى كوغو تلا غلاي ام بي وحكو يلي كران او ويلي بان حقاغا اي دليشو كاتيمادو يو حيابا الهي سبحانه وتعالى او كوغو عدوني ولا يحزنك اي مرغونين الذين كوا ولا يحزنك ياي كمرغلينين دي او نبي قال الله عليه الصلاه والسلام ولا يحزنك ياي كمرغلينين الذين كوا يصارعون فدعي في الكفر قال لماذا نبي عليه الصلاة والسلام يصفك مدينه سكا يعني وحويا سلاح بلاني ويسكو دح جروه دي اللي وضع ضوية عيو ايا غزوة دي نتمي رك بدن وانو كفي لين بعد دي سلان كداتا هادو قول وري نبي عليه الصلاة والسلام فصدح بقوله ننو عيدا كاكي كتابي قوار وهبل يا هبل يا هبل يا رقم هذا السلايد ماشي واحد كذا قوانا يا بوشري ممكن يبقى عليه الصلاة والسلام واحد لي وش إلى بهيا حبك واس يعني واحد ويان فلا جني مدو ذا يين عيدا كذا رأي ويان هكم برجوني ولا يحزنك يا نكم رجلين الذين كوا يصارعون قد عيا في الكفر قال لمضو إنهم يقول لا يضر الله ما بدي بيان إلهي شيء وحبك كل ما مايا وعلى وحي الله ديتي سيالي كران مجرد هذه كان أحبك بيالي كران أن دين إلى هنا وصعنا إسا أن واد قولي سنة إسا يريد الله إلهي حدون يوم ألا يجعل إنا رويل لهم أيها حظا وحنا الصيبة يدافع في الآخرة آخرة جنة إنا أحبك يلم بله دون يا سبحانه وتعالى والعياذ بالله هذا صفك إن نبينا يكون جلانا يقول وصلاة النبي قال لك انا يعني وحوي وانا احسن انا وعد يسيب لك سنة يا النبي عليه الصلاة والسلام هذا لا اله الا هو كواس وكو الهي انا وح نصيبه وقدرين
jannada oo aan koobka dhadhaminaynin. Allaa yajcala, inaanu u yeelin lahum ayaga xadan wax nasiiba fi laakhirati walahum, waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiim, cadaab weyn ah ayay leeyihiin. Ina aladiina, kuwa ishtarow, ku iibsaday alkufra gaalnimo, bil iimaani iimaankii, iimaankoodiiba yacni iib geeyeen, maxay ku soo badasheen kufri iyo gaalnimo. ilaan gaal la raacay iyo gaal la daba cararay iyo muslim laga cararo gaalka looga tegay waxaasoo dhani dee waa gaalnimo. marka iimaankii ay haysteen hadda yaro iftiimayay ayay iib geeyeen, suuqay dhigeen, waxay soo badal qaateen alkufr. kuwaas waa kuwaas uu leeyahay alla subxaana wa tacala, ina aladiina, kuwa ka ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada ku iibsaday, bil iimaani iimaankii, lan yaduru llaha, ku dhibi maayaan ilaahay shay-an waxba, wax gaalnimadooda ka mida oo ilaahay ay wax ku yeeli karaan ma jirto. waayo ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala, cibaadadoodana uma baahna, gaalnimadoodana waxba ku yeeli maayaan, wax alla waxay ilaahay subxaana wa tacaala u dhimi karaan ma jirto. walahum, waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim, mid kulul ah, cadaab mu'lima oo kulul ayaa ilaahay gelin doonaa subxaana wa tacaala. walaa yaxsabanna, yaanay u malayn, alladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, annamaa numlii lahum, inaan yacni waxa annamaa numlii dib u dhiga iyaga aanu u dib u dhigayna lahum ayagu khayrun, inuu u khayr badan yahay, ee imlaauna dib u dhiga yacni way dhiman waayeen soo maaha, muslimiintii mujaahidiintiina way dhinteen, hadhaagan yaray hadheen ee ay maanta soo dhiman waayeen ay soo carareen, yaanay uba malaynin inay u wanaagsan tahay, inay khayr iyo manfaco u leedahay yaanay u qaadanin. innamaa numlii lahum, waxaanu dib ugu dhigaynaa lahum ayaga, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, ithmaa, dembi ay u siyaasadaan, oo intay nool yihiinba ay dardeesha dembiga u buuxsadaan baa ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. walahum, waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiim, mid dullaynaya, mid ay ku ihaanoobaan ku duloobaan ayay geli doonaan. maa kaana allaahu, ilaahay ma aha, liyadara, kii kaga tegaya, almu'miniina, mu'miniinta, calaa maa antum, sida aad tihiin, calayhi, korkeeda, sida alla isku dhex jira ee dadku ay isku wada yacni waxa weeyaan duuban yihiin ee aanay dee la kala garanayn, ilaahay subxaana wa tacaala kaga tegi maayo. maa kaana allaahu, ilaah ma aha, liyadara, kii kaga tegaya, almu'miniina, mu'miniinta, calaa maa antum calayhi, sidaa aad ku jirtaan ee dee aan la kala garanayn, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa lagu dayn maayo. xataa yamiiza, ilaa uu ka sooco, alkhabiisa, ka xun, min atayib, ka wanaagsan, munaafiqa ilaahay muuminka ka saaro oo ay kala baxaan. maxaa lagu kala baxaa? waxaa ka mid ah aljihaad, waxaa ka mid ah alfitna, hadday fitna dhacdo oo maanta alla ma keenee nimanka gaaladu ayna qabsadaan, waxa weeyaan qaar fara badan oo aad u haysatay inay dad hagaagsan yihiin baad arkaysaa iyagoo ummadoodii yacni waxa weeyaan birta ka aslaya, sababtoo ah daahirkun bay nagala jireen, qalbiga kuwaasay kala jireen, waana arrin khatarteeda la weeyey. waxyaabaha markaa kala saaraya waxaa ka mid a dee fitnada oo kale. xataa yamiisa, ilaa uu ka saara, alkhabiisa, ka xun, min atayib, ka wanaagsan laga saaro oo dabadeetana aad ka garataan idinku, idinku waxaad wax ku ogaanaysaan markay arrimahaasi dhacaan, ilaa indha ku garaad laa tihiin markaad aragtaan ninkii saaxiibka ahaa oo maanta diintaadii ka soo horjeeda oo mabaadidaadii ka hor imanaya oo waxaad ka filaysa waxaan ayna kaaga soo baxayaan ayaad dee ogaanaysaa iyo tamyiisku dhacaya. laakiin ilaahay subxaana wa tacaala huraba waa u sii ogaa, wax ka qarsooni ma jirin. laakiin idinka laydinku barayaa, laydinku tusayaa buu leeyahay alla subxaana wa tacaala. oo imtixaanaadkan waxyaabaha u dhacayaan waxaa ka mid a inaad idinka laftiinu baraarugtaan ooad cadowgiinna iyo nastixiinna kala barataan. maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiisa alkhabiisa min atayib, laa laga saaro munaafaqa, muuminka laga saaro. wamaa kaana allaahu, ilaahayna ma aha, liyudlicakum, kii idin yacni waxa weeyaan daalacsiinaya, cala alghaybi, qaybka ilaahay idin ma daalacsiinayo. marka maadaama aydaan qaybka arki karayn oo qofna qalbigiisa waxa ku jira aanad ogaan karayn, qofkan kula hadlaya inuu muumin yahay, inuu munaafiq yahay, adigu aanad kala garan karayn, daahirkun aad xukumayso oo qaybku kaa maqan yahay iyo daalacashadiisu, waxaa laydinku barayaa waa inay arrimaha waaweyni dhacaan, sida jihaadka iyo wixii la midihi ay dhacaan, dabeetana ay dadku dee idin kala caddaadaan.
ولكن هي شيء ولكن هي شيء الله الله إلهي الله إلهي با يجتبي دورته من يشاء عد دونه من رسله من رسله بكدورته من يشاء عد دونه ومركا سقرداس إلهي غيب كغار بو شيغا سيده يدي عالم الغيب فلا يظهر على غيبه احدا الا من ارتضى من رسول اي ايات لا معنى تاي ولكن هي شاء الله إلهي اي يجتبي دورته من رسله رسشي سايوكا دورته من يشاء عدو دونه مركز غيب إله شيخ سبحانه وتعالى فآمنوا الرمية بالله علي ورسله رسشي سنة الرمية وإن تؤمنوا هداد الله الرميسان وتتقوا إلهي أذكى عبسطان فلكم واحد لذين أجر أبال أبال كاسو عظيم مدوينة أي لذين ولا يحسبن يا أمالين الذين كوا يبخلون كبا خيليا بما آتاهم الله وحي إلهي سيئي أو من فضله فضل إساء معنى مال قفك إلهي سيئي إلا هو فضل من الله أو يعني وحويا حق وحاد الله إذا إذا وحاد عونا يسيئي وحاد عبي سيئي قرقات قليس لكن هذه إلهي كهذا بضيئي وإلهي سبحانه وتعالى كوكريئي وأنت إذا فرح بدن ليت ذهب كي في الضرة إياه حولها إياه بيرها إياه وعاص فرح بدن الله قصيه ذي حقوق بك هو أجيبس زك الله يراده وين أذمرك أكب حصه ولا يحسبن يوم علينا الذين كوا يبخلون كوب خيليا بما أتاهم الله وحى إلى عيسى يوم من فضله فضل عيسى وأن بحين إن الزكاة واجب كواهي هو بخيل لماذا عصي خيرا لهم إن أخير بدن يوم علينا حولا يحجسنا يعني كدك يعني إنه وانا أقول لي يهي يهي قاضني بل هو بخيل لماذا شر وشر بضان طيال لهم أيان إلا هو هو آخر وحكينا سيد مالك إلا هو عذابه وسيد النبي الشيخ عليه النبي الشيخ عليه الصلاة والسلام إن الذي لا يؤدي زكاة ماله قفك بحنوى يزكاة حوله إيسا يمثل له ماله يوم القيامة شجاعا بيور النبي عليه الصلاة والسلام أويس با إلهي كثو مثليا مالكاغي لعقتي اللحوري زرعي وحيابيات سكذا كبحي ويدي مصاص بيكو بنا قنيا وأوين وشجاع أغرع ولبك بذارتني أيو لي النبي عليه الصلاة والسلام ونون تنك المكولة وبال ددلة مركاسو ثم دوا يلزمه وقبصنا يا يو waxa uu ku dhagayaa billah zumatayhi labada qowlal buu qabsanaya labada aan buu midba mid ku qabanaya wuxuu ku leeyahay ana maaru iga baqin ana xoolaha geebaray ana kanzu wixii aad kaysatay aad digatay ayaan ahay ayuu ku oranayaa wey marka waa khatar wey ayadona taas ay ka hadlays akthar mufassirin taas ay ku macneeyeen iyadoo laga wariyay ibn abbas yaani waa weynu leeyahay waxa kale oo yaani wax weeyaan mesela waa nimanka loo kitaabka aha ee qariyay yaani wax weeyaa sifadii nabiga kaleey salaatu wasalaam iyo waxyaabihii de ilaahay subhanahu wa ta'ala ummada nabiga ka sii sheegay iyo kitaabka quraanka inuu soo dagay itmaamaha uu leeyahay waxa soo dhan oo ilaahay fadligiisa bay qariyeen deetana waa lagu ciqaabaya qiyaamaha laakiin qowlka raajixa ee mufassiriintu badan yihiin wa kaas ah inay aayadu ka hadlayso dadka zakada xoolahooda ka bixin waayo wey laa yahsabanna yawma alayna alladheena kuwa yabkhaluna kuwa khayran bima ataahumullah wa ilaahi siyawmi fadlihi fadlisa huwa khayran inuu khayr badan yahay yaani wax weeyaan bakhaylnimadaasi lahum ayaga bale ma aha siday moodayaan huwa bakhaylnimadu sharrun lahum wa shar badan tahay sayudawquna wa lagu duubi doona luqunta loo gelin doona ma bakhilu wixii ay ku bakhayleen bihi isaga yowmal qiyaam baanta qiyaam qorta lagu suri haye waana cadaab hada ma aha tidaad iyo dad maanta isku furanayso ku qabanayso oo ku intifaacsanayse waa iyadoo cadaab walillahi allahu waxa uu sugnaaday miiraasu samaawaat dhaxaltooyada cirarka iyo wal ardi dhulkaba ilaah baa iska leh xaabad isku kibrin bini aadano xoolahan markii horena ilaahay baa lahaa آخر كان إلهي بيقول نقن دونان هذا واحد كاهي قف وكيلة أو يعني واحد مدير لوسي يجانس إنه كفى يديستو هذا مركز سيدي وكيل لماذا وكفى يديستو ويدو وسيدي ملكي لأنه وتصرفته لعقابة كودة بيني
ميراث السماوات والأرض إله بايس قال والله إلهين بما تعملون وحا سمين إسان خبير حقوق قلبك يا هي والله سبحانه وتعالى.